سياسي علي خليف كليرو كترسل سياسيين الصومالي لان يا مركي وغو رئيسي كهدلي خلافك كده حلوصن صومالي لان يا مامل كبوتلان إسوغو أوكو إذي مدحوينها مامل كبوتلان إنو إسوغو دبدا كريحيو تقالك كسعودة تكرق سيدو أكلان الشيقي إنو صومالي لان تيارو تحاي نبدا انت تكرق تسيدي لو إسكهدلو إنا يقرر وحالك كييرا واحد دقي إستابة كقردران waxay puntland ka tahay Soomaaliya sanaag iyo ayn waxa quray tahay odayaal dhowr marba inay u yeedho xogaa dhaqaale ku seedseedo ad quureed u tuurto nimankaas hortoodaha ku aadeen tooda ninkaale madaxweynaan ahay oo dastuurka ii faraya inaan anigu dhigan xukumo war ma xukumo war dadkii waxan lahaa way tirsadeen maamulkooda ay sameysteen kooda hawtali galka ayo galka ayo oo isagu u dhashay yaan gacanta ugu jiray dalka ayo waxaanu maleynayaa inta loo eego ama wadanka uu ka maqan yahay ama gaalka ayo iyo garowga ka maqan yahay baa ka badan intuu joogo duu cid la talinayo ama cid masteex u yahay war isaga iyo wixii maamulka ku weheliya hadda shadeen danahoodana ku aadeen annagu mar walba waxaan diyaar u nahay hadday iyagu miirsadaan wada hadallo iyo nabad ku wada noolaansho iyo daris wanaag waxa aan wada leenahay oo siyaasada oo golayaala ma ay jirto waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo wadaadkaas waxaan u maleeyaa dhidarka la yiraahdo waxbu ka hurdo badan yahay mar uun baad danab ku dhaca oo kaca markaas uu meesha ugu horeysa uu jeesan karo iyo u oorda dad iyo ood iyo dundumo iyo wuxuu doonayo waa jiidaya wadaadkanu mar uun buu maqlaa shirar baa halka socda ama dadkii baa shiraya oo danahooda ka hadlaya markaasuu sidii dhidarka uu soo hambabaraa oo soo dhaqaaqaa waxaan leenahay wadadan ugu bayraynaa bal meesha uu ku ordayo hanoo dhaafo marka